xeer ilaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo kormeer ku jooga magaalada buulabuurta ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada sida nabadsugidda asluubta iyo militariga. Waxay ka wada hadleen amniga magaalada buulabuurta ee gobolka Hiiraan. Xeer ilaaliyo ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida maxamed cabduqaadir maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in amniga magaalada buulabuurta la mideeyo. Waxaan rabnaa ninkaas askariga ah oo xoogga dalka ah oo jiidda hore dagaalka ku jira inuusan maqlin magaalada buulabuurta waxba ka dhacay, siyaasad ahaan, amni ahaan, wax walba inaysan saameyn ku yeelin, maxaa yeelay askariga jiidda ku jira wax macquul ah ilmihiisa ama xaaskiisa ama hooyadiisa ama aabihiisa ama ehelkiisaba inay magaaladan ku nool yihiin. Askari markii magaalada buulabuurta wax ka dhacay maqlay inuu gadaal u soo fiiriyay noqonaysa. Si taas u dhicin ayaan rabnaa ciidamada nabadsugidda doorka ay leeyihiin oo ah inay ka hortagaan cadowga xogtiisana ay keenaan kana hortagaan wixii magaalada ku soo dhuunta. Ciidanka booliska waa sharci ilaalihii, waa xeer ilaalintii guud ee dalka, waa dadkii sharciga ilaalinay. Kuwa fadhi kudirada fadhiya oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada afarta ciidan oo qalabka sidaba markay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama dowladnimadu ay dhaqaaqdo, fadhi kudiradu la fadhiyo wax soconaya ma lahan, wax dhaqaaqaya ma lahan. Dacaayaadka raqiiska kuwa la fadhiina waa inaad keentaan sharciga. Marka sidaas aan leynay waxa waaye, shabaabku kan furunta ku jiro xabadda ridaya keliya ma aha, qolo waxaa jirta dacaayaadka iyo fidinta mataqaanaa beynta u qaabilsan oo magaalada jooga. Fadhi kudiraday fadhiyaan, isku dir maamulka dhexdiisay sameeyaan, saraakiisha ciidamada u kala war xumeeyaan, gurbaan qabiiley tumaan, waxaasoo idil waan ognahay. Kuwa noocaasoo ayaa ka fidna badan kan BKM-ka wato shabaabka, kan BKM-ka wato magaalada inuu kugu soo galo maqaayaddan shaal horteeda xabada uu kugu rido way ku adkaani. Laakiin kaas inuu shaal kuusoo hor fadhiisto gurbaankiisa uu garaacanayaa, mid wax ma garata ama mid dhoosan ayuunu il duufanayaa. Ciidamada militarigana saraakiishooda iyo wacyigelinta inta hadda ciidamada waxaan ula socona aan meesha tagaama ugu daba tageen waxay tahay in aan ilaalino xuquuqdii maxaabiista. Shabaabka dagaalamayo haddii isagoo dhaawac la qabto xuquuquu leeyahay, asagoo nool haddii la qabtana xuquuquu leeyahay. Maxaa yeelay annaku dowladaanna iyaku waa jabhad waxay rabaan samaynayaan, laakiin annaku dowladaannaho kuwa dagaalamay waa dadkeena oo baadiyeysan. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo bixino xaaladda ay ku sugan yihiin, una bixino xaaladda wanaagsan oo annaka aan ku jirno. Maxamed Wane Cilaaw, wararka telefishka Star Beledweyne.